kulanti waan daa wadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka wararka National TV xilligan waxa ugu waaweyn madaxweyne farmaajo oo kulan xasaasi ah ugu yeeray madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Qorqor iyo Cabdi Axiis Lafta Gareen qorshe culus oo ay wadaan madaxdan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idin haya kulamo waaweyn oo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweyne farmaajo ayaa laga abaabulayaa Muqdisho iyo gobolada dalka wararkeena kalena waxa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo lagu eedeeyay in uu qorsheyaal sumcad dil ku ah qarankeena ka wado magaalada Abu Dubai Roble oo la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta iyo wararkii ugu dambeeyay safarka uu Roble ku joogo Dubai ayaan idin haya sidoo kale wararkan idin hayna waxa ka mid ah Mareykanka oo si weyn kaga farxiyay madaxweyne farmaajo kadib talaabo ay qaaday safaaradda Mareykanka ee Muqdisho Abi Ahmed saamiga dekedda Berbera ayuu kala hadlay Imaaraadka Carabta kadib warkii ka soo baxay Soomaaliland wararka caalamka waxaan idin hayaa Vladimir Putin wuxuu yiri Mareykanka dagaal ayuu sanka naga gelinaya wararkii ugu dambeeyay xiisada dagaal ee Ruushka iyo Ukraine ayaan idin hayaa wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa waa 4-2 Febraayo sanadka 2022 fadlan daawade aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeena anagoo ka fogaaneyna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaa taasina la faantaane fadlan nala faafiyo warkan idinku ku sheer gareynaya baraha bulshada aan ku bilaabo warkeena sida hordhac warkeena aad ku daawateen hoggaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaare oo Qorqor ayaa shalay qorax dhici soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana uga sii horeeyay hoggaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareen labada hoggaamiye waxay saaxiibadooda iyo dadka la kulmay u sheegeen inay rabaan in shir gaar ah ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho laakiin shir gaar ah iyo Muqdisho waa isdiideen dad si dhow ula socda safarka Qorqor iyo Lafta Gareen waxay xaqiijiyeen inuu labada nin u yeeray madaxweyne farmaajo oo ay shirka siyaasadeed yihiin doorashada golaha shacabka ayaa wali ka socota labadaasi maamul madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu dhawaan soo dhajiyay kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe isagoo ka hortagay qorshe ay madaxda maamulada qaar rabeen in looga taqluso qorshaha laba deegaan doorasho ee uu doonayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa hadda la doortay wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxda madaxweyne farmaajo inay shaki ka muujiyeen sida uu Qorqor u dhigayo kuraasta qaar taasi oo shaki ku keentay qorshaha wada shaqeynta labada dhinac sidoo kale wararka damac madaxweyne Qorqor ee waayahan soo xoogeystay ayaa dadka qaar sheegayaan in kooxda madaxweyne farmaajo tuhun ka qaaday si walba kulankan waa wada tashi iyo isturxaan bixin madaxweyne Lafta Gareen isaga shaki badan lagama qabo oo sidii uu madaxweyne farmaajo rabay ayuu ilaa hadda hawsha u wada balse loogama maarmo xoojinta heshiiska saddex geesoodka ah ayay leeyihiin ilaha aan la hadalnay waxaa kaloo jira warar sheegaya in dhinacyadu ka wada hadlayaan aragti horey miiska u taalay oo ah awood qaybsi siyaasadeed haddaba safarka hoggaamiyasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay sida qarsoodiga ah ugu joogan Muqdisho iyo kulamada ka socda Villa Somalia wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah waa tahay wararkeena kala hadaan eegno warar hoose aan ka helayno Villa Somalia ayaa sheegaya in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kulamo gaar ah la yeeshay siyaasiyiin iyo xubnaha ka soo jeeda beeshiisa oday dhaqameed ka mid ahaa xubnaha la kulmay madaxweynaha ayaa sheegay in isbuucan la isku afgartay kuraasta taala gobolka Gedo aan la hoosgeyn doonin Jubaland madaxweyne Axmed Madobe ayaa wali ku doodaya in kuraasta Garbahaar ay taala isaga la hooskeeno isla markaana uu tala ku yeesho balse taasi waxa diiday madaxweyne Farmaajo wasiirkii hore ee qorsheynta Jubaland Aadan Ibrahim oo xirsi oo siyaasad ahaan ku faraq xirtay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in loo xilsaaray arinta gobolka Gedo iyo xilibanada ka imaanaya oo xirsi oo kala hadlay arimaha doorashada Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in la isku raacay sidii loo heli lahaa xilibano codka siiya nabad iyo nolol kuraasta taala Garbahaarayna ay noqdaan kuwa la xiro dad gaar ahna la soo saaro guuxa cusub ee National TV ogaatay ayaa sheegaya in tartanka mucaaradka kula jiraan madaxweyne Farmaajo doorashada gobolka Gedo kuraasta taala Baraawe mid lagu dooranayo gaalkacyo iyo kuwa Muqdisho ay noqdeen mid aad ugu adag Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland ayaa isku dayayay in sanadkan hor istaago xilibaan Cabdiraxmaan kulmiye xirsi oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Dheere oo gacan yara u ah Fahad Yasiin Haaji Daahir balse kursigiisa la sii xiri doono oo dib u difaacan karo
shirar dib u doorashada madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo looga hadlayo ayaa degdeg uga bilaaban doona magaalada muqdisho iyo gobolada dalka waxaana lacago badan lagu bixinayaa qorshayaal ay ku jiraan sidii geed dheer iyo mid gaabanba lagu soo celin lahaa xukunka dalka oo nabad iyo nolol u sii joogi lahayd hamigaasi madaxweyne farmaajo isagoo leh ayaa haddana mucaaradka waxay bilaabeen isgarabsi si hoose ah xilli xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha hore ee soomaaliya uu buda gaar u tuman yahay oo iskiisa u gaar ordayo si uu u helo xilka madaxweynaha soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadir siyaasiga cabdi nuur siyaad cali maxamed geedi iyo qabaamuurta nabad iyo nolol ayaa waxay madaxweynaha ku qanciyeen in muqdisho ku awood badan yahay isla markaana hirshabeelle koonfur galbeed galmudug iyo kuraasta banaadiriga iyo midka gobolada waqooyi badankooda heli karo dibna guusha labaad xukunka dalka u heli karo lama saadaalin karo waxa isbeddel ee imaan doona balse villa soomaaliya xogaha hoose waxay sheegayaan in si walbo oo xukunka dalka lagu soo celin karo madaxweyne farmaajo lagu heshiiyay in la sameeyo xoog iyo xeelad wixii ku soo kordha qorshahan villa soomaaliya ay wado wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan weli waxaad daawanaysaan wararka national tv si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee soomaaliya iyo caalamka fadlan daawada subscribe saar youtube-keena kadibna fura gambaleelka sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan markana imaaraadka carabta ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa weli ku sugan magaalada abu dubai ee dalka imaaraadka carabta isaga oo halkaasi ka wada kulamo ula qaadanayo mas-uuliyiinta dalkaasi dawladda imaaraadka carabta ayaa si rasmi ah u soo dhaweysay raaligelintii uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ka bixiyay lacagtii imaaraadka carabta looga qabtay garoonka aadan cadde bishii abriil sanadkii 2018kii raaligelintan ayaa waxaa lagu aqbalay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee imaaraadka carabta kadib markii dhaxal sugaha abu dubai sheekh maxamed bin zayed al-nahyan uu abu dubai kula kulmay ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble maxamed bin zayed waxaa la rumaysan yahay inuu yahay shaqsiga ugu awoodda badan dalka imaaraadka carabta waxaana la sheegaa inuu yahay hogaamiyaha dadban ee dalkaasi kulanka ra'iisul wasaare rooble iyo sheekh maxamed ayaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah iyo hababka lagu xoojin karo waxay sidoo kale isweydaarsadeen arrimaha sida gaarka ah u quseeya labada waddan ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa uga mahadceliyey sheekh maxamed bin zayed al-nahyan iyo shacabka imaaraadka carabta soo dhaweynta isaga iyo wafdigiisa iyo sidoo kale doorka imaaraadka carabta gaar ahaan gurmadkii ay la soo gaareen shacabka soomaaliyeed ee abaartu saameysay dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tallaabooyinka uu qaadayo iyo qorshayaasha uu ra'iisul wasaare rooble ka wado magaalada abu dubai waxay ku tilmaameen mid sumcad dil ku ah qaranka soomaaliya iyadoo ra'iisul wasaare rooble loo jeedinayo dhaliilo ku aadan hanaanka uu u maray lacag celinta imaaraadka carabta dhinaca kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa magaalada abu dubai kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda bisha cas ee imaaraadka carabta iyo hay-adaha samafalka ee dalkaasi isaga oo kala hadlay sidii gargaar degdeg ah loola soo gaari lahaa shacabka soomaaliyeed ee abaartu saameysay saraakiisha hay-adaha uu la kulmay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan bulshada soomaaliyeed iyaga oo kaashanaya dowladooda imaaraadka carabta wafdiga ra'iisul wasaare rooble oo ay ka mid yihiin wasiirada waxbarashada iyo amniga ayaa waxa ay sii wadi doonaan kulamada kala duwan oo ay la qaadanayaan madaxda imaaraadka carabta waa tahay daawade markasta nagala soco national tv waxaad halkaasi ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka goordho waxaan eegi doonaa maraykanka oo si weyn kaga farxiyey madaxweyne farmaajo kadib tallaabo ay qaaday safaaradda maraykanka ee muqdisho hase ahaatee qadar yar warar noocee ah ayaa doonaysaa ma wararkii ugu dambeeyay ma dhacdooyinka ka yaabiya mise kuwa ku dhiirigeliya
doonaysa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda. Haddii jawaabtaadu tahay National TV, ka dhigo wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga. Waa tahay markasta nagala soco National TV, waa tahay qaybaha dhexe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo sabtidii booqasho ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu dawladda Imaaraadka kala hadlay arinta dekedda berbera sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Imaaraadka. Abiy Ahmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay amiirka Imaaraadka Sheikh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, wuxuuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekedda berbera ee ay saamiga ugu badan ku leedahay sidii ay uga wada faa'iideysan lahaayeen maadaama Itoobiya aysan lahayn dekad isla markaana dhaqaalaheeda uu si weyn u saameeyay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Wargeyska The Jordan Post oo faala ka qoray booqashada Abiy uu ku tagay Imaaraadka ayaa sheegay labada dhinac in loo badinayo inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda soo afjiridiisa sidii ay isaga kaashan lahaayeen inay iska kaashadaan horumarinta wajahle iyo berbera si ay Itoobiya dekadaas uga faa'iideysato. Sidoo kale waxaa la soo hadal qaaday dagaalka ay Imaaraadku ku wajahayaan Xuutiyiinta Yemen. Itoobiya ayaa hadda Imaaraadka u ogol saldhigyo ay diyaaradaheeda ku duqeeyaan falaagada Xuutiyiinta ee Iran ay taageerto. Wargeyska waxaa kale oo uu sheegay Imaaraadka dhankeeda marka laga reebo saldhig ciidan ay doonayso inay wax soo saarka beeraha Itoobiya ka faa'iideysato ayna maalgashato beeraha dalkaasi. Itoobiya oo ka mid ah wadamada saboolka ee qaramada Afrika waa qaarada Afrika oo ay dadka ugu badan ku nool yihiin sanadihii u dambeeyay waxay xiriir adag ay la lahayd dawladda Imaaraadka. Xiriirka u dhexeeya Abu Dubai iyo Addis Ababa ayaa xoogeystay wixii ka dambeeyay markii uu Abiy Ahmed hoggaanka u qabtay dalka Itoobiya. Ugu dambeyn haddaan eegno safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa cadeysay sababta safiirka cusub oo Muqdisho soo gaaray dhawaan uu nuqul ka mid ah waraaqihiisa aqoonsiga ugu gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddo sanad ah kursiga ku fadhiya kadib markii muddo-xileedkiisa uu dhamaaday 7 Febraayo ee sanadkii hore. Safaaradda oo bilowday baahinta qoraalo iyo sawiro ay dadka ku barayso safiirka cusub iyo taariikhdiisa ayaa dhinaca kale qoraal ay soo saartay uga hadashay munaasabadii uu sabtidii 29 Janaayo 2022 safiirka cusub Larry Andre nuqul ka mid ah waraaqihiisa aqoonsiga ugu gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Shalay Ambassador Andre waxa uu nuqul ka mid ah warqadda aqoonsiga safiirnimo u gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda Cabdi Saciid Muuse Cali. Asalka warqadan waxaa loo gudbin doonaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Safaaradda oo sharaxaad ka bixisay arintan ayaa qoraalkeeda ku soo gabagabeysay sida dhaqanka diblomaasiyadu yahay. Warqadda aqoonsiga waxay si rasmi ah danjiraha uga dhigaysaa wakiilka madaxweynaha dalka Mareykanka u matala Soomaaliya ee ku hadlaya magaca dawladda Mareykanka taasoo ku socota madaxweynaha dawladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa horey doorashadii 2017-kii dib u dhigay inuu safiirkii cusbaa waraaqihiisa aqoonsiga la wadaago madaxweynihii xilligaasi ee waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lala sugay madaxweynihii cusbaa oo Farmaajo noqday balse xilligan ayaa waxa muuqatay inay doorashadu gaabis ku socoto waqti dheerna qaadan doonto. Sidaasi darteeda waxaa cad inaan la ogeyn xilliga Soomaaliya ay yeelan doonto madaxweyne cusub iyada oo dadka qaar ay rumaysan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu marka la doonayo inuu xukunka waddanka qabto. Gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay wararka caalamka. Hadaan eegno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu isku dayayo inuu dalkiisa u horseedo dagaalka dhacay Ukraine. Waxa uu sheegay in hadafka Mareykanka uu ahaa in dagaal ka dhex dhaco Ukrain iyo Ruushka uu ka dhigto marmarsiiyo uu cunqabateyn dheeraada ku saaro Ruushka. Master Putin waxa kale oo uu sheegay in Mareykanku uu iska indhatirayo walaaca Ruushka ee ku wajahan ciidamada isbaysiga NATO ee Yurub. Mareykanka iyo xulafadiisa gaashaan buurta NATO ayaa Ruushka ku eedeeyay inuu qorsheynayo duulaan uu ku qaado Ukrain, taasi oo uu Ruushku marar badan beeniyey.
talaadadii xogayaha arimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in Mareykanku ay ka go'an tahay inuu ka hortago khilaaf aan cidna dani ugu jirin. Todobaadyadii la soo dhaafay, Raashka waxa uu xadka Ukraine ku daabulay ilaa 100 kun oo askari oo si buuxda u qalabaysan. Waxay ku soo beegantay 8 sano kadib markii uu dalkaasi la wareegay gacanka koonfureed ee Ukraine ee jasiiradda Crimea oo uu taageeray kacdoon dhig badan ku daatay oo ka dhacay bariga Donbas. Moscow ayaa iyaduna ku eedeysay xukuumadda Ukraine inay ku guuldareysatay fulinta heshiis caalami ah oo lagu soo celinayo nabadda bariga, halkaas oo ugu yaraan 14 kun oo qof lagu dilay, falaagada Ruushka taageerana ay ka taliyaan dhulal badan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa talaadadii ka digay in duulaanka Ruushku uusan noqon doonin dagaal u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, balse uu noqon doono dagaal Yurub oo dhan saameeya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka National TV oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena. Inta ku kulmi doono wararkeena soo socda nabadgelyo.